taqaana waxa ka horay si gaar ah uma dhin aan salaamaan salaadaan rabay su'aashii inaan nasiib kali aan weydiiyo su'aashu waxay tahay su'aalka filan ma taqaana aqbal salaad bilowday yacni marka uu soo dhamaado waxaan rajaynayaa ma taqaana yacni aqbal si loo gudbo dabcan galmudiga ma taqaana doorashada ka dhacaysa musharaxa tahay haddii ka waran ma taqaana doorashada ma taqaana aad kusoo bixi weyso dabcan hardan siyaasada haddana socdo oo ma taqaana muxaafid iyo mucaarad dabcan haddii lagaaga adkaado doorashada ma taqaana ma ku tilmaamaysaa cadaalada u dhacday oo ma taqaana fargelin ma taqaana ma dhicin waxaan sheegay ku socotaa guddoomiyaha maadaama bishii hadda lasoo dhaafay ay jadwalka doorashooyinka ay soo saareen uusan ku qutamay golaha shacabka aqallabada aqalba inay ku dhacdo bishan iyo bisha soo socota gudaheeda sida waxay u socdaan aysan islaheen jadwalkii lasoo saaray iyo qaabkanta waxay ku socdaan mase dhihi karnaa bisha soo socota sidaa inay wax kusii ay kuso ay ka daba dhacdo bisha saddexaad ama bisha tobanaad ama bisha sagaalaad doorashadu qaarkant waxay ku socdaan biday ugu soo dhici kartaa mase dhihi karaa maadaama jadwalkii iyo qaabka waxaan usko maadaama ay isku jaangooneen cabdirisaaq waxaan moodayaa wuxuu i weydiiyey isla su-aashii aan u malaynayo markii ugu dambeysay inaan ka jawaabay heshiiskii doorashada dadban ayaa wuxuu u qaybsanaa labo qaybta aqalka sare oo doorasho gaara oo habraac gaara leh iyo qaybta golaha shacabka oo iyaduna habraac iyo shuruuc gaara leh cidda fulinaysaana labadoodaba ay kala duwan tahay marka aqalka sare sideedaba waxaad moodaa xuquuqdiisa soo xulis inay tahay oo madaxweynaha la siiyey cidda ka codaynaysa ee doorashadiisa agaasimaysaana ay tahay isla maamulka baarlamaanka dowlad goboleedka marka saan sheegayba guddiyadu korjoogtayn iyo inay markaa meesha istaagaan ayay ku leeyihiin arrinta shahaadada shahaadada laba goor baa la bixiyaa maqaan kolay midda haddaan saan u fahmay labadooda midday tahay inaad ka waddo midda hore waqtiga diiwaangelinta ayaan u malaynayaa shahaada waxaa jirta la yidhaha diiwaangelinta musharaxa oo ah marka lasoo hubiyo dhowr qodob qofkan inuu muwaadin yahay inuusan dembi gelin warqadii caddaynta dembi la-aanta heerkiisa aqooneed inuu maskaxdiisa iyo dhimirkiisa iyo waxyaabahaas waxyaabaha commonka weye shuruudaha inuu lacagtii bixiyey musharaxnimadee laga waxaasoo dhan markuu soo dhammaystiro oo u keeno xafiiska diiwaangelinta ayaa shahaado la siiyaa marka haddii shahaadadu taa tahay shahaadadaas ma laha madaxweynuhu guddiga heer federaal ayaa iska leh oo hubinaya intan oo dhan kadib bay marka diyaarinayaan ay u gudbinayaan warqadii ogolaanshaha guddigii baarlamaanka ee doorashada qabanqaabinayay marka waxaa jirta shahaado kale oo xubnahan hadda soo baxay aysan weli helin oo annaga ay naga sugayaan xildhibaan walba maalinta uu shahaadadiisa hela ayuu rasmi u fadhiisanayaa booskii loogu talagalay ee la dhaariyo yacni kuwaasna kolley waqti bay iska qaadanaysaa marka ma jirto cid kale oo hadda awood ku leh in madaxweynahu yacni waa wax madaxweynaha u furan laakiin shuruudda laga rabaa waa laba xubnood ugu yaraan inuu keeno toban qof wuu keeni karaa ka yarna uu keeni karaa ka badanna uu keeni karaa laakiin laba qof ka yar ma keeni karo waxaad noo raacisaa su-aasha saddexaad oo jadwalka suurtagalnimada inay doorashooyinka daba dheeraadaan jadwalka horta jadwalku wuxuu ahaa inuu aqalku bilowdo sare soo gudbintiisu 25-kii 27-kii baa lasoo gudbiyey yacni laba casho waxyaabahaasna waxyaabo iska technicala bay ahaayeen maalmo technicala oo dibudhici wuu imaan doonaa oo cabsi kama qabno waayo waddanka aynu ku shaqaynayno xaaladiisa oo dhan waa inaynu waaqici ka noqonaa haddaynu u fekerayno yacni hal maalina ha la doorto sida maraykanku kale doorashadiisu inay hal mar dhacdo oo 300 milyan oo qof ay codeeyaan waddan saasa markaynu diyaarsanaynu taa adiga laftigaaga su-aashaadu kuu noqon kartaa yacni logic soomaaliyaba aynu joognaa oo dowladnimadeenna aynu ognahay xaalkeeda
isku xirnaanteena bulshada aynu ognahay wax badan ayna haystaan. Marka jadwalku annaga ka gudi ahaan waxaa naga go'an inaan riixno cid walbana culay saaro in ay waqtiga loogu talagalay wax ku qabato. Laakiin saan idiin sheegayo 25kii iyo 27kii ay timi waxaa labada casho keenayeena un farsamo aniguba markii Kismaayan joogay 24kii bisha anoo sababaha ugu waaweyn ee aan u tagayna ay ahayd inaan buugyana doorashada aan riixno. waxaana dib dhigayna labada habeen aniguba goobjoog baan ahaa, waaqicina way ahayd iyo logic. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaadan waxa waxba ka ogeyn. Aad u mahadsan tahay. Waa run asagu ma aha shaqa, waa muwaadin asagu macluumaadkaas moogaal hoos ma aha. Xildhibaanada salaad su-aasha uu ku weydiiyey Aweys Cabdiin, haddii oo doorashada weydo kursiga cadaalad ma noqonaysaa? Maxaad leedahay? maasanta Aweys waa su-aasha waxay kula soo dhacday waagii extensionka la wadaya xildhibaanada argumentigooda wuxuu ahaa ama doodood xildhibaanada u ololeynayay in muddo korinta la qaataa waxay dhihi jireen kuraas soo heli maydin, kuraas waa idinka soo qaadanah, laba sano dhib la'aanahan idiin haynaa iska jooga kuraastiina dhihi jireen. Horta kursi dhib la'aana oo natiijadiisa aan la aqbalin haddaan rabo labada sanaa farmaajiska ag joogi lahaa horta Aweyso marka kooban. Marka labaadna kursigan doorasho sideedaba marka la aado waxay leedahay winner iyo loser, guuleysta iyo laga guuleysta. Santuuqana cod lagugu ridaa sidaasaa intii hadda doorashada soo galaya la isku muquuninayay qofkii cod meeshaas uga soo baxa wixii uga soo baxa warta leeyay. Meesha hadda aan kasoo jeedo kursigeedu yaallana meel hadda iska sahlan oo anugu hadda inta tago kursigeeda aan soo dhici karo ama qolo kale daaqada inta kasoo gashay iska dhici karto kursi horta saas sahlan meeshaan ma yaal. Kursi dhib badan oo dadka dhan way og yihiin ayaan qof kastoo marka naga mid ama aniga ha noqon ama kuwa kale oo saaxiibada ila tartama ha noqdeene qof waliba wixii santuuqaas uga soo baxayna uu iska iimaansado waa ku qasbayn. Anigu marka iimaankaygaan qabaa waana sheegaa horta sideedaba xilka ilaaha bixiyay samada laga naadiya qofka marka la siinay marka laga qaadaana samadu ka yimaadaa oo aayadda qur-aanka nasca ay ku tilmaantay jiiditaan sida ruuxda loo jiido qofka ayaa xilkana looga jiidaa ama mansabka looga jiidaa. Aniga marka kalsoonidii rabbaaniga ahayd oo caqiidadaydii weli aan runtii iga halaabin sidaasaan ku qabaa dadka kursiga aan ku matalana waxaan ku qabaa kalsooni ah inay ciday hadda igu doorsanayaan aysan jirin. Waana maasanta aad iyo aadaan kugu fahnay kursiga oo golaha shacabka kuraasta golaha shacabka kursiga ugu caansan anaa iskale hoob 24 la yidhaahda xildhibaanmaha salaadna midka ku xigu leeyaha hoob 147 aliya asagana 4 markaasa oo la socda taasna gudoomiye shirka ugu dambeeyey oo iskugu yimaadeen daasha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha daasha caalamka lacag ballan qaaday oo rabtay inay doorashada ku bixiso haddii lacagtaasi la waayo oo ay iimaan weyso maxaa idiin qorshaysan doorashadana xaalkeeda halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Su-aashu waxay tahay gudoomiyaha gudoomiye cirra waxaan weydiinayaa haddii xildhibaanka iyadoo laga helay wax walboo looga baahnaay loo diido inuu tartamo maxay noqonaysaa waajibka ka saaran? Isla xildhibaanka waxaan weydiinayaa haddii loo diido asagoo u arka inuu wixii oo dhan kasoo baxay loo diido inuu tartamo ee liiska laga saaro sida xildhibaanada qaar looga saaray maxuu yeeli doonaa? Ma ku qanci doonaa inuu ka haaro tartankaas mise wuxuu ku dhihi doonaa maxaa lagu hadari waayey bulshada rayidka odayaashii iyo weliba siyaasiyiintaasi iyaguma waxay noqon doonaan kuwa maamulka mise sida kuwa tartamay oo kale daraada xildhibaanmaha talaada oo kale ma ergadu ma qaybta ku yeelan ayaana isagu dadka soo doorto. Marka waxaan rabaa inaan su-aashaas halkaa kusoo gaabiya maadaama dadka ay isugayaan. Aan ku bilaabo waa arrintan dhaqaalaha. Horta haddaynu Soomaali nahay waynaan qalbigeenna mid gelinaa doorashadan innagaa iska leh, dadka Soomaaliyeed baa iska leh, waa masiirkoodii, waa mustaqbalkoodii, waa hanaankoodii dowliga. Marka hadday taasi tahay, haddii dhaqaale beesha caalamku bixiso iyo haddaysan bixinba, waa waajib saaran dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda in doorashadan la hirgeliyo, waayo wax kale oo lagu bedesho ma jiraan. Saan ognahay
shirarkii ugu dambeeyey ee beesha caalamku wax way yaboheen dabcan waxyaabaha yaboheenna way un soo daayeen intay doonaanba hala ekaadeen ma ku filan yihiin iyo ma ku fila iyo waxaasi waa qiimeyn dambe oo dib ka imaan doonta laakiin hadda say un wax ku socdaan dee doorashadiina way bilaabatay mana jirto walaac hadda laga qabayo amay u odhan kartaa amay dhaqaale xumo u soo wajahdaa oo ay u hakan kartaa yacni inaan mar walba ka ilaashanno waxyaabaha siyaasiga ah innaga doorashooyinkeenna dhibaatada ugu weyn ee wajaha waa khilaafyada siyaasiga ah kuwaas unba caqabadaha ugu waaweyn inta badan ku noqda soomaalidu xagga dhaqaalaha inta badan wuxoodu uma xanibnaan guddiyada qaarkood baan iyagoo weli dhaqaaleba gaadhin sii shaqaynayay oo hawsha iskaa wax u qabsa soomaalida waxaa moodaa wax dantooda ah inay aada ugu firfircoon yihiin ayna jecel yihiin inay wax ka qabtaan marka arrintaa dhaqaalaha dhinacaasaan uga wareegi lahaa cali qaasim arrinta dhaqaalaha arrin muhiim aha weyaan ayadoo macnaa horta dhaqaale ma lahele dhaqaalihii doorashooyinka arrintaas macnaa mujtamac wuxuu rabaa macluumaad inuu ka ogaado wixii beesha caalamkuna ay ballan qaadeen dabcan way sii daayeen wixii dowladda federaalku iyana ay ku yabohday iyana dee way ku yabohday marka waaba idiin sheega waxaan idin iri waa laga yaabaa habka farsamooyinka iyo waxaasi waa wax iska kale laakiin hadda walaacaas badan ee dhinaca dhaqaalahay waa culayskiisu ma badna waxaa jira marka arrintan xildhibaanka buuxiyey shuruudihii musharaxnimada ma laga bixin karaa inuu tartamo saasaan u fahmay cali qaasim waxa uu ka waday su-aashiisa saan sheegay doorashadu waa laba qaybood aqalka sare annaga shaqa hawshiisa kuma lihin oo madaxweynaha maamul goboleedka ayaa soo magacaabaya cidda u tartamaysa ciduu keenana hadal ma gelin karo keliya waa aqalka hoose waxa aan ka hadli aqalka hoose lahayn ee golaha shacabka waxa aan ka hadli karo golaha shacabka qofka muwaadinka ah ee la og yahay inuu yahay reerka kursigaa iska leh hadduu soo buuxiyey shuruudihii oo uu diiwaangelintii buuxiyey oo uu yahay nin tartamo ah dee cid ka celin kartaahi ma jirto waa habraacyada doorashada iyo hufnaanteeda ayaa sidaa dhigaya xeerka laga saxeexayo cid kasta oo doorashada ka shaqaynaysa ayaana taa amraya ergada midda ugu dambaysa ergooyinka maxamuud hal qodob oo saddexaad buu ku daray horta ma ogi meela uu ka keenay dee ergooyinka uu sheegay waayo habraacyadii golaha shacabka weli guddigay la yaalaan maalmahan soo socda ayaana warbaahinta iyo bulshada soomaaliyeedba lala wadaagi doonaa marka haddaan weli la arag habraacyadii dee maqan hunuuda meeshaa ka keentay heshiiskii waxaa ku jiray midkaagii horey haystaan umaleyn waa suurtagal heshiiskii laakiin waxaa ku jiray odayaasha dhaqanka ee beesha iyo bulshada rayidka kuwaasna siday u kala cadyihiin habraacyada soo socda ee golaha shacabka ee aan leeyahay maalmahan baa la soo daynayaa ayay ku jiri doonaan fadlan waa dhihi lahaa dadka soomaaliyeed iyo gaar ahaan warbaahintuba habraacyada doorashada inay si wacan u akhriyaan si xitaa waxa khaldan iyaga laftigoodu ay u waafajin karaan oo u dhihi karaan waxaani waxay raac ka khaldan yihiin habraaci oo aysan mala awaal inaga noqon mar kasta doodaheenna iyo wax gudbinteenna waa mahadsantihiin mahadsanid guddoomiye xildhibaanadaas la tacaso inta guddoomiye uu sheega aniga la qabaa meeshaan waxaa jira laba doorasho midna waa aqalka sare midna waa golaha shacabka qaasim su-aashiisa marka waan u malaynaa meesha ay iska ka hoos gashay sida heshiiskii ku cadde doorashada lagu galay madaxweynaha dowlad goboleedka kursi kasta waa inuu usoo gudbiyaa ugu yaraan laba qof labada qof uu soo gudbinayo isaga awoodda leh labada waa ka bixi karaa shan oo ka dhigi karaa toban oo ka dhigi karaa laakiin laba kama yaray karo taas mid cararka sare waaye awooddeedana isagaa iskale madaxweyne midda golaha shacabkuna sida hadda guddoomiyuhu uu ku sharaacay weeye qof kasta oo shuruudaha soo buuxiyey meesha ku qoran oo muwaadina xaq ayuu u leeyahay inuu issharaxo kana mid noqdo dadka codka ka raadsanaya ergadaas boqol iyo kowda hala asaxi maasanta okay waxaan siinayaa guddoomiye muxiidiin cusmaan muxiidiin shaatax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee soomaaliyeed arrinta ergooyinka qaybtii bulshada rayidku ay kasoo galeen arrintaana iftiimi wixii goodoos leed waa lagu dari karaa waa suu sheegay guddoomiye ero
أتو هجري أبرا على السعودي جيسكي تلوية تونك سبتمبر إقيحة أبك أرقوين كلاسو حولاي وحاقون شيغا إينا يهين وداشا تقن كأيو بوشد ريتك ولو آنان قيحتان نبح لغا سمينين وداشا تقن كأيو يهين بوشد ريتك وحال يري بوشد ريتك قبيل كلاغا سو حولاي لكن عد سو حولاي سنة ستا الله مقيحين لاشا سوحان دريمين إيني ولو إيه دمالان تاي إيسان إيهان مت كنتي عد عشر جيلة ديال يرادو نبرا عدو الشيغي إنو صوبحا يكتو عيرو إني قعداتو أنتو إنت إسكاله لكن أنا بشري لهان رنتي مرة ودريني إن أنا أرمها قبيل كأن فرح لك الله لكن وحام بيما وداشا نقن كهبكي أسو حولان إرقوينك إنو وافق سنتاي وحي الويشي أو أه شروده مركا قعد إرقوينك تا عيان أنا قهرت حوق ساريني sidoo kale waxaan xoog saari doonaa inaan monitor gareyno aabki marka ay doorasho u dhici doonto muhiim waxa ah in ay bulshadu marka ay qaybtaas ay aad u caddahay waana arki doonaa habka raac sida u soo bixi doono balse waxaan qabnaa wax badan oo doorashooyinkan la xiriira haddii ay ahaan lahaayeen mid talagelinteeda ay ka badan tahay madaxda oo ay cid al cid dadka gacan geysan karto ama tala ka geysan karto lala wadaagi lahaa ama la siin lahaa fursad ay tala kula wadaagto iyo wax badan ay saxiba lahaayeen arrintan oo soo lalaabatay oo ah aqalka sare maasaraadi guddoomiye ceran ay ka hadleen ilaa maatalaan ugu yaraan labo haddii marka la yiri ugu yaraan labo oo aana la dhihin labo keliya oo ay tiradu ay ka badnaan karto haddii weli qof u taagan yahay oo muwaadina inuu isharxo dhaaf kuma diiday habraac aan ma diiday habraac wuxuu diida kaliya ina laga laga yareen laakiin hadii shan qofood oo muwaadiniin ay xaq u leeyihiin inay taagan yihiin inuu limit xadido madaxweynaha ama maamulka oo goboleedka runtii heelo tahay arrintaas mid oo ku ah maaragta doorashada qalqal ay geli karta ama shaki badan geli karta waxaan siinaa xildhibaan فرحيم مؤمن حلما سولو محاب فلان هاي وقرب مني ما جيرات كدر لهم بسم الله فنتي و سيدة حد اي وشيغ قدوميها سيدة لو سوك لدورنا اي اقل كسارة ايو قولها شعب فنتي انا وحربا انا وقدر اوكلية سي دور رشو اقل اه كالسوني نلوغو قابو ان عيادة ترتمى يلو قبضو وحالو باهاي هاي دمان ان عيادة كلو قطله iyo kuwa daneeyaba doorashada inay ka qayb qaataan xataa dhalinyarada inta fadhiso laftirkeeda si geedi socodka doorashada dalkeena ay ku dhamaato si nabad xasilooni leh xasilooni siyaasadeedna looga gaarsiiyo xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socda uu dalkeena geedi socodka dowladnimo iyo dib u yeelida dowladnimadeena ay ka qayb qaataan taasaa ugu muhiimsan iyo sida iyo in aysan maarta uusan dhicin dilay hadda gudoomiyaha uu sheegay laba maalmood waaye laba maalmood bil wax kasta waa dileed wuu imaan karaa oo technical dileeda imaanaa iyo daahitaan ku saabsan farsamo way imaan kartaa laakiin in la derder geliyo si maaragtay especially dadkeena campaignka ku jiro kale aysan noogu sii daba dheeraanin oo xal waafiya laga gaaro dalkeenana waxyaabo badan oo u xayirana jiraan iyadoo laftirkeeda hadday ahaan laheeday amnigii hadday ahaan laheeday dhaqaalooyin badan oo u xayiray mashaariic badanoo dalkeena muhiim u xayiran in oo la boorsiiyo gudoomiyahu inaad taas aad culays ka saartid waa soo gabagabayneynaa rag muhiimaha hadda gacanta taagtay waa ku jeedaa baa boogsiira oo qasab waxaan gadaal fadhiya nin la yidhaahdo sheekh ismaaciil oo beryahan ku jiray halgan weyn oo ku saabsan kursi aqalka sare oo galmudu ka socdo oo la xirtay doodiisu ay ka socotay in la xirtay marka sheekh hala siiyo maanta fursad fiicana haysataa waa gudoomiye waa fadhiya inkastoo uu leeyahay arrimaha aqalka sare aanu shaqo kumali laakiin haddana bal soo dhow wasalaama dhammaan martida sharafta leh gudoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada su-aalo ma qabin marka hore laakiin dadka su-aalaha ay keenayeen su-aalo iiga soo dhex baxeen gudoomiyahan rabaa inta badan su-aalaha inay ku socdaan doorashadan waxaa ka shaqaynayo hadda waxaa shaqo galay xildhibaanada oo dowlad goboleedyada
adinka waa tagtay maaliyad doorashooyin ka dhacaysay go'aanka badan kuma lihiin laakiin ku joogteena ku leedihiin iyo warqad ugu dambeysa soo sii doontiin inuu qofkan senator yahay taas waa taas waxa kala doorashada ka shaqeynaya sida ka shaqeynayso iyo adinka iyo xalinta khilaafaadka su'aalo badan asid iyo xalin khilaafaad loo qaba uma leeyma inaa ka jawaabi kartid sida aan su'aalo badan ugu jawaabi karin oo xaq ah xarba marka tala ahaan yani waxa la qaadanaa waxa la yiri waxa ergooyin ah waxa la soo saaraa ilaa shan qayb oo bulshada rayidka ka mid ah bulshada rayidka ilaa hadda muu dhibaan garaysno roolka ay ku leeyihiin baasha hadda cadaysay waxa tiri way soo socotaa oo waa la soo sheegi doonaa habraacyada iyo sida ay ergooyinka lagu soo saari doono adiga hadda doorashada dhexda uga jirta almost waa ogtahay meesha loo socdo gudoomiyow su-aasha kaliga ma ahan tiimka kalena waa ku weydiinayaa waa qofka jawaabi karo ma kula tahay inaysan suurtagal ahayn 101 ergo in doorashadan ay ku dhici karto adiga maanta haddaad go'aan leedahay maxaad soo jeedinayaa nambarka ergooyinka in laga dhigo tiimka dhanna su-aashaas haddii ku dari karaan waa weydiina halkaa su-aal bis waaye oo ergooyinka waxaan rabaa ergooyinkii 2016 waa la rarinayay xildhibaanada salaad uu ogaay xildhibaanka iyo ergadiisa diyaarad konton qaadaysa la raacayay hadda haddii ay dhaqaalihii iyo wixii la la-yahay ma laga yaabaa inaad dhahdaan xildhibaankii oo erga rari karo ergadiisa soo wato taasna waa su-aasha aan su-aalo badan aan rabay inaan weydiiyo laakiin iska dhaafo bismillaahi raxmaan raxiim qof walba meesha mansabku ku fadhiyaan ku salaamay annaga horta haween haddaan nahay magacaygu waxaa la yidhahdaa waxaan ka mid ahay guddiga loo xilsaaray inay xaqiijiyaan qoondada haweenka taasaa haddana la raaciyey taas su-aasha aan ka qabo waxay tahay baarlamaanka hadda fadhiyo waxaa jirta kuraas dumar loo qoondeeyey oo rag ay ku fadhiyaan walaaca annaga nahaay marka waxay tahay raggaas ku fadhiyo iyo walaaca bulshada soomaaliyeed haayo oo ah in hub iyo ciidan la geystay gobollada qaarkood iyo khilaafyo ka jiro oo hadda ay ugu daran yihiin weliba labada xildhibaan ee nala fadhiyo meelaha ay kasoo jeedaan hirshabeelle iyo galmudug walaacaas annaga keliya ma hayno ee waxaa qabo soomaali weynaa qabto walaacana waxaa keenaayo waxaan xusuusanaa wixii ka dhacay muqdisho 25-kii abril arrintaas waa arrin runtii oo serious ah oo in laga fekero oo bulshadaas doorashada aadayso iyo dadka loo tagaayo oo deegaanadooda doorashada lagu galaayo qalbigooda in la dejiyo u baahan oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ayaa nabadgelyadiinna u diyaar ah oo looga diyaar garoobay oona la idiin qabanayaa oo la isku dayayaan inaysan waxaas wixii xamar ka dhacay aysan agagaarkiina ka dhicin marka labada xildhibaanna waxaan rabaa inaan weydiiyo hadaa la socotiin haddii aad la socotiin wax jira ma yihiin mase waa wax la iska sheegaayo hadday wax jira yihiinna gudoomiye cirro waxaan leeyahay maxaa idinkaga qorshaysan hal su-aalaan qabaa su-aasha gudoomiye cir aan rabaa inaan weydiiyo gudoomiye doorashooyinkii 2016 waddankan ka dhacayay waxaa socday dadaalo iyo baaqyo la sameynayo oo ku saabsanay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee aqalka sare iyo aqalka hoose baaqyadaas waxay ka kala imaanayeen xafiisyada madaxweynaha prime ministerka international communityga iyo guddiyada doorashooyinka waayahan dambe waxaa socda walaac aada u xoogan oo ah in isteedyadii hadda doorashada ka bilaabatay aysan ka muuqanin meelinayaan dadaalo badan oo guddigiinu sameynayo ma aragno guddiyada isteedyadana dadaalay sameynayaan ma arag marka waxaan rabaa inaan gudoomiyo ku weydiiyo sidee rabtaan inaa u xaqiijisaan qoondada haweenka ee doorashooyinka 2021 waxa waaye maxaa la dhahay hadda inay taas dhaceysa ma moodayay sababtoo waxaaba laga dhigay haddartaan isteedyadiiyaaba labalaba magaalo waaweynaa la kala geeyey marka magaalo kastana wuu joogaa ergada jifada iskale ama kursiga beesha iskalehna degaankaasuu degan yahay marka cabsidaas aniga ima muuqata in konton ama 100 erga la saarayo diyaarad oo la geynaa sababto dhulkoodii dadkii ay joogaan okay su-aasha qoondada haweenkana raacso su-aasha qoondada haweenka oo ay ku weydiiyeen caashiyihii mafaray
والويديها لكن هذه سوّر كسا ما دامت هاي حلبان قلا شعبك أنت أنا كور هاي سوسو تقل لماذا horto nuxarba hadal ee caasho ee abdullahi ee weydiiso oo ehere ka muhiimta runtii amaanka iyo hub aruursiga ee la wado 2016 kii ba caasho hada la socoti way socotay ee kuraasta hada deegaanada ay yaalaan deegaanada aan ka soo jeedna aniga iyo walaalkay ee mahad runtii dad oo akhyaar ha ku nool meel dad isku dilayaan ama isku cuni doonaan midna ma yaalo kursigana reera iska leh reerkaas iska lehana qofkay u arkaan oo u idmadaan soo qaadanaya marka cabsida jirta iyo weelka laga abuurayo ee dowladeed iyo barnaamijne ma jirta taas aan rabaa inaan idii xaqiijiyo dadka iga iska la kuraastooda reerihi iska lahaayaan meesha joogo dadka ku matali lahaa dawladda federaalkana iyaga xaq u leh inay soo dortaan ay soo bixadaan weena ka dhaceysa doorasho amni ah nabad ah xasiloon oo dadka deegaanka degan ay ogol yihiin tan oo qoondada haweenka runtaa waa yidhi 2017kii waxay socotay dhaqdhaqaaqyo aad u tiro badan laakiin hadda markaa fiirisid waxyaabaha kasoo baxay haddaba markaa aragtid oo kale soo doorashadeena hadda dalkeena ka socota oo Jubaland ka dhacday kasmaayo kale markaa aragtid cabsi ay imaaneyso laakiin markaa aragtay baydhamo ka dhacday iyadana rajo ay imaaneyso marka cabsi iyo rajo isku dhex jirto waa hubaa aniga gabdhaha rabaan kuraasta inay siyaasadda dalka ku matalaan rabaan inay hogaamiyaan dadka hoggaankooda ka mid noqdaan inay soo heli doonaan laakiin aysan dhicin inta kursi laga dhiga gabar laga dhiga gabar jikada laga soo qabtay la keeno aniga midaas waa midaan aad uga soo horjeedo gabdhaha baarlamaanka imaanaya inay diyaar u yihiin rabaan waaqaca dalkeena uu ku sugan yahay inay fahmi karaan waxaa dhaqdhaqaaqa dib u yareeyay oo aan aan filay ay tahay waxyaabo ka weyn dalkeena ka dhacay runtii 2015 Afriil taas aan keenayso u baahan dalka ila samatabixinta dalkeenana waxay u wada taalaa nin iyo gabar hooyo iyo aabo nin iyo naag dalkaan u wada dhashay runtii taasna waa mid aad hadda loogu mashquulsanahay oo dalkeena in la samatabixiyo aad ma samtahay xilbamaha salaad aan siinaa xilbamaha salaad su'aalaha wax kaaga baxay iyo su'aalaha qoontada aad ratinaa ka jirto arrinta oo ergada la raraayo ergada horta in la raro wax dabiici ah waxaana dabiici ka dhigaya deegaanno waxaa jira hadda kuraasta ay yaalaan dadka kuraasta deegaanadaas ay yaalaan deegaanada ay ka soo jeedeen ma tagi karaan ergana kama keeni karaan cadu haysto in marka qofka deegaankiisa aan tagi karin ergana aan ka keeni karin cadu haysto diyaarad uu ku qaato ergadii asaga dooro lahayd wax dhib ah ilaada aniga in jirto maray baa deegaanada kuraasta ay yaalaan oo ergooyinkoodii ay joogaan ayagaba ka yeeleen hal qof oo ka dhigaysa laba arkab na laga sheegay moogtahay remuduga 14,000 aan qaan ka akhrisa ma ku fira aa laga sheegay nin deegaankiisii joogo xor uu yahay oo imaan kara qofa diyaarad inta lagu keenay erga noqone wax ka shaqay inay tahay ama shaqay kar inay tahay aniga ma aaminsan arrinta kale oo ku saabsan hubka iyo dibka iyo waxa la sheegayo waa dhacaya 2016kii anaga waagan xukunka joogno team kayge laba qof wax ku noqoto farmaajana hadda iyadoo doorasho la gaarin oo adeertaan 100 dad oo wilaya si mara hal qof dhig hadii laga keeno mas'uuliyadeeda asaga qaaday hal qof oo kale loo raaca almar mucaarada loo haysan nin kursi ku mitida loo haysan mid kursi laga dhacaa loo haysan dowlad goboleedyada wixii ka dhaca fidnadeeda anaga waxaan u haysanaa inuu farmaajo geeyo asagaana loo qabsaa cid kale oo hadda maanta inta technique sameysatay ama hub sameysatay dagaal ku jirtaan aniga inay jirtaan ma aaminsan arrinta ku saabsan kootada dumarka walaasha caayisha ay ka dhawaajeen waxay tiri kuraas rag ku fadhiyo ayaa dubar loo qorsheeyay inay u tartamaan soo saas ma waa loo qorsheeyay ayaa loo hormay amaya adiga kuwa loo qorsheeyay 2016 kii ayaa hadda rag ku fadhiya kuwaasna waa gabdha iska leh gabdhaha sidee kuraastaas u heli karaan ragga laga kiciyo waa maasantay horta kursi gabar loo qorsheeyay oo nin uu ku fadhiyo baarlamaanka federaalka 229 horta kuma jiro kursi kasta oo gabar loo asteeyey gabara horta kusoo fariisa daasa number 1 waxay dhisi weeraan dhameeyay number 2 baarlamaanka waxaa ka buuxa gabdho rag inta la tartamo kuraasta kasoo qaada oo labada aqalba ku jira adinkana daartaan kootada la idin xir kaliya inta idin ku filnaa weeydaa horta kuraas rag ku fadhiya horta hadda salaalonaysiino aad rabtay inaad u tartantay waa la idin kula tartamo horta kuraas oo galaada hal shay oo kalena aniga waa qabaa dadkii horta aad u advocate gareynaya aniga kamid ah 2016 gabdhaha kootadoodu inaan la taabanayn soo baxaan 2021 aniga waxaan aaminsana gabdho inay tartamaan oo koota aan loo xirin sababteedana dhowr meelood aan ka sheeg
waa ogtaha farxiin muumin inta gabdhoodoon isku daynay baarlamaanka federaalka xilal waaweyn iyo guddiyo muhiim u ah jaangooyada dalkan iyo shuruucda dalka in la dhiso ee gabdho kale caqabad ay nagu noqdeen oo nagula dagaalameen oo nagu jaayfeeyey in markaa dhaadin kootahana loo xiro gabadhii idinka soo baxdana aadna kuwii baarlamaanka yimid aysan u ogolayn inay manaasibtaas u tartanto ani waxaan aaminsanaha idinka ceeb idinku ta anugu marka waxaan qabaa si gabdhaha xuquuqdooda loo ilaaliyo gabdho inta tartamaan kuraasta raggaa ka soo qaateen hadhowdiina waa isku loobingaraynayaan baarlamaanka markay yimaadaan middeeda kartida leh middooda kartida leh in la dhisay ogolaahayaan taas aana ka aaminsan oo maadsanta aniga saddex horta annaga beel ahaan afar kursiyaan ku leenahay golayaasha baarlamaanka qabiilan may raallaha walaashay raallaha waxay yidhi kaadi 4.5 dadku wax ku qaybsadeen waa sax deegaanka aan ka soo jeedo kuraasta afar kursiyaan horta ku leenahay aqalka sarena waxaa iisha gabara ku jirta saddexna golaha shacabka waay annaga marka lix kursi oo nala yidhi lix kursi aad haysatiine laba gabdhooda idinku waajibta ma hayne saddex kursiya gabar nagula laha gabadhiina waa keenna walaashay waana maadsanta waayahay waqtigaanahaya haddaad ka tanaa suusha ka waran jawaabtaada gabdhaha wax ma isku ogolo waxyaabahana lagu reexo oo banaanka nala dhiga raggaba waxba iskuma ogolo oo iyagaa isku dhameeya kuraasta 25-tiin aad xabada isugu qaadateen oo soo kala dhexgalna caruurta nabi aad qaxiseen marka waa qabaa aniga weli waa qabaa baarlamaanka gabdhaha soo galaayo oo caasho iyo maamahinta aa u ololay doontaan inay noqdaan gabdho aqoon leh rabaana dalka inay samato bixiyaan ma hadoo kaletana miiska la fariisan karo oo la beedi karo aysan noqonin mid dariiqa laga keeno lasoo fariisiyey taas raggiiyo dumarba waa loo baahaya quality laakiin hadda waxay taagan tahay haweenkii taagan tahay tan baarlamaanka markay imaato waa runtiis arrintuu sheegay markay dowr imaato waxay imaanaysa qabiil waxaan rabaa gabadha inay u kala baxsan tahay marna waxay matalaysaa qabiilka ay kursiga ugu fadhiso mar deegaankay matalaysaa marna soomaaliya matalaysaa marka inaad taas annaga laftarkeena aan ka fikirno sida nimanka isku haystaana annaga laftarkeena siyaasada ugu kala duwannahay arrinta qoondada dumarka iyo waa adag tahay marka maalin kale aan ka dhiganna wax yar suga dumar waxaan gudoomiye maya wax yar suga gudoomiye salaadiaan hayse ay gudoomiye soo dhowo arrimihii la sheegay o dhan maxaa ku daray iyo su-aalihii guujiya ergada arrinta ergada ayaa nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi ma aaminsan tahay 101 ergada ahay inay shaqaynayso horta in saa loo daayo ergada dee heshiiska doorashada ayaa ku qotoma annaga waxaa nalooga baahan yahay in la fuliyo inay tahay waajib duruufihii lagu fulin lahaa iyo habkii lagu fulin lahaana waxay saaran tahay mas-uuliyaddeedu dee wixii markaas awoodda lehee loogu talagalay inay bixiyaan dhaqaalihii ku baxayey iyo tansiilaadkii kale dhinaca gabadhii habihiba waxay igu tiri baan ulaynayaa qoondada haweenka annaga guddi hoosaad baan leenahay qaybta haweenka shirar bay qabtaan kulamaa jira baaqiyo badan baa jira waa laga yaabaa adigu inaydan weli is arag laakiin inaad isku xidhantaan waa dareemayaa waana xoogan yihiin meelo badanna waa waxbaa ka socda ra-iisul wasaare waa kii maalintii dhaweyd magacaabay kudlada haween kaloo iyana gaar isu magacaabay baa jira oo iyaguna dadaalo badan bixinaya marka waa inay isku xidhmi doonaan maadaama waxani ay bilow hadda tahay oo doorashada si bilow ah aynu ku galay qodobkayga ugu dambaysa wuxuu yahay horta su-aal fiican baa hadaa tomas aad weydiiseen oo matanasulaysaa baa dhahdeen waxaa moodaa su-aasha aniga adii weydiiseenba yacnii wax kale ma ahan afar bilood ka hor maahad markuu idiidanaa aniga ma ahayn wuxuu idiidanaa ee nidaamku diidanaa haddana dee inuu iaqbalay ani ma ahane nidaamku aqbalay waxaan yacni inaan wada leenahay oo aynan col ahayn baa muhiim ah oo aan isu aragno waddankan inuu inaga dhexeeyo doorashadanna iyaynan ku xaglin ajaanib doorashadan innagaa iska leh waa mustaqbalkeennii haynoo xumaato haynoo samaato in aynu ka wada qayb qaadanno oo xildhibaano 329 xildhibaana aynu soo saaranno oo dowladda soo socota inoo mateli doona intaasaa ajandaheennu yahay taa aan ka wada shaqayno waana mahadsantihiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin waxaan ka cuur daaranayaa maadaama aan hay dhexdhexadyaha barnaamijka in salaadii ay nagu timid saan ka cabsanaynay markii hore aan daahnay
dad badan oo maqaawiir oo su'aalo muhiim ah qabay iyo comments inay isu suurtagelin raal lahaada madashan waa sii socon doontaa qabanqaabiyaasha aad ayay u maasan yihiin idinkana aad u maasantiin